ولا ليال بشر كان بني آدم كان إلهي نقوقي من مايا قبيل إلهي نقوقي من مايا لعق إلهي مادة نقوقي من مايو إلهي وحاو نقوقي من وإن أكرمكم عند الله أتقاكم ماشا دون تجوب طبقات دون تكجر وعي إلهي كقول حساب تمايا وإيماني الله كبقويا بلان كيس إلهي كما بحين من أباجن إنك أسبد الله إلهي نسبب بدل جل وعلا فنتبع الهدى حنونك هدار رعنو ونهوذي إنك كسو هدنو إلهي تبارك وتعالى سودو داتك الرعليك وغنو قدي أيا إلهي نكنا الرعليين وغنو قن مركو مسلم إغدقي ومسلم هدقنا كادقي وخير با إلهي كل الدوني نعمد دان وضنه سانو إغنو نمبا دائما قال يوسطا انتوغا يا أركي وحورا با دائما كدهب قالقا إنو كدعو كحضو waxuu ku yiri halkaad u socotaa wuxuu tuulada baan u socdaa anigu ba tuulada baan u socdaa han israacnayna mar ibu kaydi waa tuug tuulada isagu ma socdaa jawharadan iyo diamond ka qaaligu ninkani waa tuu rabaa inuu ka dhaco ka xado maalintii oo dhan way socdaan habeenkii ninkan waa taacad oo iska seexdaa laakiin tuuga habeenkii ma seexanay uu shaqeystaa markaasu saqdi dhaxa uu baadha jeebadiisa oo dhan buu ka baara uu ka waayaa waa barigana wuxuu arkaa ninkii oo gacanta ku haysta oo la soo baxayo eegaya xareysanaya uu yaaba war waa kan habeenkii oo dhan waa raadiyay maal habeenkii xaq u dhigaas maalintii uu haystay hadana habeenkii kala soo galay sidii islimada uu arkaa isagoo haysta habeenkiina uu ka waayaa maalinkiina wuxuu arkaa ninkii oo haysta magaalada uu socdaan markay u dhawaatay runta u sheego wuxuu ku yiri anigu tuulada baan u socday waxaan ku soo raacay jawharada qaaliga inaan ka dhacoon ka xado maalinkiina waan arkaa adoo haysta habeenkiina waan ka waayaa habeenkii halkeed geysaa buu ka yidhi cadceedu markay dhacdo dhulku madoobaado ayaan jeebadayda ka soo saaraayo jeebadaadan ku ritaa buu ka yidhi xaguna ka raadinaya isagu yaa jawharada qaaliga isagii jeebadiisa ugu jirtaa habeenkii laakiin meel kale uu ka raadinayaa midaalka maxaan u soo qaadanayaa war waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira inaga haysana waa ilaahay amarkiisa waa islaamnimada oo sideeda u qaadanno waa qur-aanka kariimkoon baranno ku camal falloon ka shaqayno oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno waxa uu qur-aanku naga xarimayna aan xaraan u aragno nebigeenni moxamed aha calayhi salaatu wasalaamna aan ku dabadayanno taasay liibaanta ku jirtaa laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan amniga meel kalaan ka raadinaynaa ilaahayna amniga iimaanku ku sheegay alladiina aamanuu ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون الذين آمنوا كو إلهي الرمي تبارك وتعالى ولم يلبسوا إيمانهم بظلم إيمانك وغن شرك أنا كل رن أمنك كو سهل يا إلهي أمنك إلهي عيدا كمحرن دولنا إلهي كمحرن إلهي أمنك وحاو كحري إيمان دبا إلهي كحري حددته إيمان دبا لي ما دال وإيمانك وغن شرك أنا كل رن إلهي بلا نحوق هذا إيمان أمننا إنا هليان hanuunkana inayku kuwaas ay mutaysan yihiin nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen soo ma rabno ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saaliha man camila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba ilaahay baa leh iimaan iyo camal saalix qofka laga helo labiyo dhidig midku dooni ha noqday baa ilaahay leeyahay waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan nolosha adduunyada ugu wanaagsan ugu macaan waxa ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa innagu waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay salaadiina waan haynaa oo camal saalix bay ka mid tahay noloshii wanaagsaneed ee ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin dhibaataysan yihiin iimaanka ilaahay qur-aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalixa waa taa weeyaan waayo dadkaasa u ahaa iimaanka iyo camalka saalixa mathal baa ilaahay u soo qaadanayaa مثل والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله إلهي بأمر خاتك عي إني مؤمنين دبا يهايين وإلهي أي رميين وإرقد أي رميين وكتبت أي رميين وآخرة أي رميين ورسوش أي رميين ما دام إيمانك هو إلهي وكامل كدقي كو الله جدوا كو سعدك ما إيمانك أمد الله دوني إلا قرسين وإيمانك صحابة أقو لن مسلمة أيا ننشيخ ويمدو كويري quraanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin waxa ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniinte maanta adduunyada mu'miniinta waa kuwan dhibaataysan aawe gargaarka ilaahay wuxuu yidhi ilaahay mu'miniin buu yidhiye gargaarka ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo laakiin mu'miniinta qur-aanku sheegaya ma nahay maanta inagu kalimatu liimaan qur-aanka way ku taallaa laakiin mu'miniintii aawaya
كلمة التقوى قرآنك ويكوت الله لكن متقين في آوية كلمة المحسن قرآنك ويكوت الله لكن محسنين في آوية كلمة الصبر قرآنك ويكوت الله لكن صابرين في آوية كلمة القانتين قرآنك ويكوت الله لكن قانتين في آوية كلمة العلم قرآنك ويكوت الله لكن علماء الربانيين في آوية كلمة الذكر قرآنك ويكوت الله لكن ذاكرين في آوية.